Military-ga dalka Mareykanka ayaa sheegay inaysan mas'uul ka ahayn dilka la sheegay in loo geystay laba dhaqtar oo u dhashay dalka Cuba oo ay al-Shabaab soo jeediyeen eedeyn ah inay ku dhinteen duqeyn uu geystay Mareykanka 15-kii February ee sanadkan. Taliska Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa waxa qiimeynta 3 bilood ee u dambeysay ay sameeyeen ku sheegeen ama ku xaqiijiyeen in duqeyn ay ka geysteen nawaaxiga Chile 15-kii February, hase yeeshee waxa ay sheegeen in qiimeynta iyo dib u eegista ay sameeyeen kadib ay go'aamiyeen in duqeynta ay ciidamada Mareykanka ku geysteen 15-kii February aysan sababin wax dhimasho ah horeyda. AFRICOM ayaa sidoo kale sheegtay inaysan dhameystirin qiimeynta laba dhacdo oo kala dhacay January 25-keedii iyo February 22-keedii ee sanadkan oo ka kala dhacay nawaaxiga Galhareeri iyo Kurtumwaare, iyadoo loo jeediyay eedeyn ah in duqeymaha Mareykanka ku geysteen ay waxyeelo ka soo gaadhay dadkeeda. Mareykanka ayaa sheegay in qiimeyn iyo dib u eegis kadib aan Mareykanku wax hawlgal ah ka sameynin waqtigaas iyo meelaha la cayimay. AFRICOM waxay sheegtay inuu jiro kiis furan oo weli qiimeyntiisa ay wadaan, kaasi oo macluumaadkiisa lagu dari doono qiimeynta tan xigta. Labada dhaqtar oo la kala yiraahdo Azil Herrera iyo Landi ayaa ay al-Shabaab ka soo afduubteen bishii Abriil ee sanadkii 2019 waqooyi bari ee Kenya. Waxaa xusid mudan in warbixinna ay hore u soo saartay hay'adda Amnesty International lagu soo bandhigay duqeymo hor leh oo diyaaradaha Mareykanka ku jireen shacab badan oo Soomaaliyeed, kuwaas ay ku jiraan arur iyo haween aan ka tirsanayn ururka Al-Shabaab. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121.